gaabo ayaa maanta shir jiraayay ay ku qabteen beerta Nuure ee magaalada Ceer Gaabo. Waxay baaq u direen dawladda isutaga waddanka Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Soomaaliland. Baaqan ayaa madax dhaqameedka iyo waxgaradka reer Sanaag xukuumadda Imaaraadka kaga dalbadeen in xurriyaddiisii loo soo celiyo boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow. Sidoo kalena waxay xukuumadda Soomaalilandna ugu baaqeen inay ka hawlgasho sii daynta boqor Buurmadow. Shirkan jaraa'id oo waxgaradka madax dhaqameedka iyo aqoonyahanka reer Sanaag aysan u kala maqnayn waxa ugu horeynba shirkaasi jaraa'id ka hadlay boqor Maxamed boqor Axmed Cali oo ku hadlayay afka isimada reer Sanaag. Waxaanu boqorku ugu baaqay dawladda waddanka isutaga Imaaraadka Carabta inay sii dayso boqor Buurmadow. Sidoo kalena wuxuu xukuumadda Soomaalilandna ka codsaday inay ka hawlgasho sii daynta boqorka. Waxaanu ka codsanaynaa dowladaha Imaaraadka iyo bulshada caalamkaba inay sii daayo boqor Buurmadow. Si kastaba ha ahaatee, waxaan xusaynaa in madaxdaasi ay qaataan oo ay cafis u fidiyaan boqorka xiran. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waayeel fara badan iyo weliba haween oo dhammaantoodba si isku mida halkaasi ka muujiyey sida ay uga xun yihiin xadhigga boqor Buurmadow. Waxayna ugu baaqeen cid kastiba inay ka qayb gasho sii daynta boqorka. bismillahi raxmaan raxiim anoo ka hadlaya afka dhallinyarada gobolka Sanaag iyo aqoonyahanka, waxaanu ka codsanaynaa jaamacadda carabta gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta iyo ciddii xidhiid arrinta la leh inay ka hawlgasho soo dayso boqorka boqorku culus weeye in boqorkaa la saamaxo isaga oo ugu fadhiya Soomaaliland mas-uuliyad weyn iyo magac weyn nalaguna ictiraafo Soomaaliland waxa ugu yahay iyo dadkeeda. Arrinta waanu ka xumnahay, waanuna ka xanaaqsannahay. Waxaan leenahay hadday dowlad Soomaaliland tahay iyo hadday Imaaraadka tahayba, waxaan leenahay ha la soo daayo qalaanqal iyo qas iyo warwareer haddeer looma baahna. arrintiisase waanu ka xumnahay, waanu ka cadhaysannahay. waxaan leenahay nin qaaliya weeye, waa nin cidda wax u qabanayana wax u qaban kara, idinka laftiinana wax idin tari kara, qolada mudiciga ku ayo qolada uu xidhan yahayba. waxaan leenahay boqorka ha la soo daayo. dhowaan ayay ahayd kadib kolkii boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow isagoo ka soo laabtay gudashadii waajibaad